فهد ياسين iyo اسماعيل عمر جيلي ayaa lagu kala celcelinayaa miiska siyaasadda hadaba daawadayaal barnaamijkan oo falanqeyn iyo warbixinadii ugu dambeeyay ee gudaha iyo dibadda isugu jira ayaan idin kula wadaagi doonaa meesha ay iska arkeen اسماعيل عمر جيلي iyo taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya فهد ياسين حاجي داهر sidoo kale daawadayaal barnaamijkan waxaan idin kugu soo gudbin doonaa saciidani oo iska diiday 4 sano oo kala hadana inuu mucaaradeeyo oo mucaarad noqdo sidoo kale ka doortay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud farmaajo madaxda maamul goboleedyada intuu isku keeno kadibna dadkiisa oo dhinac ka raaco qorshaha cusub iyo qiyaanada iyo qorshaha uu damacsan yahay saciidani ayaan daawad yar idin kula wadaagi doonaa barnaamijkan sidoo kale daawad yar barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay bariga dhexe sida ay xaaladda tahay weerarada ay xuutiyiinta ku asqaynayaan badda cas iyo diyaarado maraykanku leeyahay oo duqeymo ka wada dhinaca dhulka yemen xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal halkaasna idinkaga hayaa maadaama daawadayaasha saacadihii ugu dambeeyey barnaamijyada aan soo gelinay ay aad inooga codsanayeen wararka arrimaha dibadda inaan sidoo kale hal iyo laba wax ka fiirino barnaamijkan daawadayaal waxaa igala qayb geli doona saaxiibkay weriye yuusuf cabdishire oo maraykanka ku sugan inta badan barnaamijyadeeda ka qayb gala yuusuf soo dhowo saaxiib cabdullaahi aad baad u mahadsan tahay sida aad wararka ku sheegtay ama hordhaca warkeena aad ku sheegtay waxaa socda dadaallo xoog leh oo ku aadan in wadahadal la isku keeno madaxda dowladda federaalka kuwa dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka madaxweynaha dib loo doortay ee puntland saciid cabdullaahi dani ayaana ku baaqay in shir weyne qaran la isugu yimaado madaxda iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed kaasoo diradda lagu saari doono xaaladaha hortabinta ule dalka intaasi oo kadib qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa waxa ay soo dhaweeyeen faallooyina kaga hadleen shirka uu dani ku baaqay waxaana ka mid a madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo sheegay in madaxweyne xasan sheekh isagu ay ka wada hadleen hogaaminta madaxweynaha ee shir qaran sida uu sheegay ninkan kahor inta aynan eegin sababta shirkan ka dambaysa siyaasiyiinta mucaaradkuna arrintan si weyn ayay u danaynayaan waxaana la sheegay in xoogga lagu saari doono khilaafaadka muddada soo jiitamayey ee u dhexeeya puntland iyo dowladda federaalka laakiin deni waxay u muuqataa in 4 sano oo dowladdiisu mucaarad ku ahay dowladda federaalka hadda aysan sii ahaan karin sidaasi oo ay u muuqato inay xal u arkeen in lagu dhammayn karo arrintan ama wada hadal daawadayaal sida aad hadalka yuusuf sida uu hadalkiisa ku sheegayba xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa marba dhinac cusub bedesha maanta waxay maraysaa heer saciidani iyo farmaajo ay isxulfaystaan si markaas saciidani uu culayska badan ee siyaasadda uu isaga dejiyo daawadayaal qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan fiirin doonaa laakiin waxaan idinka codsanaya oon idin xusuusinayaa inaad janaalka subscribe inoo saartaan muuqaalkana aad like saartaan sidoo kale waan soo dhoweyneynaa daawadayaal fariimihiina dhaadheer ee asluubaysan ee quruxda badan ee aad commentiga inta badan inoogu rabtaan waana aragnaa inta badan oo waan akhrinaa waana ku mahadsan tihiin yuusuf cabdishire sida aan ka warqabno shirkan waa shir muhiimadda koowaad lagu saarayo arrimaha puntland iyadoo laakiin madaxda imaanaysa qaarkood ay arrintan uga muhiimsan tahay arrinta puntland uga muhiimsan tahay ka hadalka dastuurka oo sidoo kale la rajaynaya in laga hadlo dastuurkii baarlamaanka ansixiyey in dib looga hadlo xitaa dadka qaar ay leeyihiin waa macquul oo siyaasiyiin badan ayaa arrintaas darteed u imaanaya oo masiirka puntland uusan quseynin saciidani muxuu ku doortay ayaa isleedahay xilligan in dowladda federaalka soomaaliya uu la hadlo isagoo oo weliba dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin wuuba ka guuleystay mucaaradkii iyo dowladdii oo iyada oo la arkaya ayuu 6 saac duhurnimo kusoo guuleystay 8 January kursiga madaxtinimada ee puntland cabdullaahi waxaa la socotaa dowladda federaalku waxay maamushaa mashaariicda ugu badan ee waddanka kuwaas oo bixiyaan deeq bixiyayaasha dowlad goboleedyada laftirkoodu waxay helaan kabnin ama il dhaqaale oo ay ka helaan beesha caalamka taasoo lasoo marsiiyo dowladda federaalka ee soomaaliya waxay u muuqataa in saciidani iyo xukuumaddiisuba aysan ka maarmin deeqaha caalamiga madaxweynaha uu arrintaas ka hadlay laftirkiisa wuxuu horey u sheegay inaysan baahi u qabin oo ay waxooda isku celceshtaan sida uu ku sheegay khudbadiisa laakiin ay tahay xaquuq ay leeyihiin oo adduunka ugu talagalay soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in lagu taageero marka waxaa muuqata
in xal siyaasadeed uu u arkay danahadda inuu la heshiiyo dowladda federaalka maadaama uu dhammaaday dagaalka siyaasadeed, maadaama uu dhammaaday ololihii doorashada oo uu ku guuleystay kursigii madaxtinimada markii ugu horreysay taariikhda Puntland, una noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee marka la dib loo doorto Puntland gudaheeda. Guud ahaan Soomaaliyana uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee markii labaad dib loo doorto marka laga reebo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna markii labaad ku guuleystay kursiga ugu sarreysa waddanka. Marka waxaa la odhan karaa dagaalka siyaasadeed caqabadaha haysta siciidani ee gudaha iyo dibaddaba ayaa ku qasbi kara laftarkiisa inuu wadahadalladan aqbalo. Waxaad ogeed sidoo kale inuu khilaafku si gaara uga dhexeeyey xukuumadda iyo Puntland, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaha la isku hayeyna waxaa ugu muhiimsanayd kursiga uu Xamse ku fadhiyo oo uu si weyn u guuldareynayo marka hore siciidani, laakiin uu aqbali waayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dagaalka cirka sii gelisay. Marka waxaa lagu tilmaami karaa runtii arrintan inay tahay shax siyaasadeed oo uu dani rabo inuu ku wajaho 4 sano ama 5 sano ee soo socota ee uu xafiiska joogayo, iyo sida uu u wajihi doono runtii doorashada 2026 oo la filayo siciid mar kale inuu u tartamo. Marka waxaa la qiyaasayaa runtii ama la saadaalinayaa inay tani tahay qorsho siyaasadeed oo dani uu rabo inuu ku bedelo 5 sano ee lasoo dhaafay ee uu xafiiska joogay oo uu kebla yuran ahaa. Aad iyo aad. Marka Yuusuf, marka aad fiirisid in xilligan dani uu isbedelo, dadka qaar ee arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin siciidani waxaa ku dhacday xoogaa culays dhinaca dhaqaalaha ah, oo doorashadii hadda dhacday isaga oo laba dhinac la tartamayo, oo mucaaradkii la tartamayay madax ay wataan ama musharaxiin ay wataan sida Farmaajo iyo kooxdii hore Nabad iyo Nolol, madax musharaxiin ah oo ay wataan dowladda federaalka ah Soomaaliya oo musharaxiinta ka mid ahayd, intaasoo dhan la dagaalamayay. Marka siyaasiyiinta qaar waxay leeyihiin iyo dadka arrimaha siyaasadda u dhoondaloola, dani wixii lacag ahaa uu hayay wuu farraqay. Marka hadda culayska ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya inuu la heshiiyey ku qasbay waxay leeyihiin waa dhinac maaliyadeed. Ka waran suurtagalnimada ah in Siciid dani arrimo maaliyadeed darteed uu dowladda ula heshiiyo 4 sano uu jawi degan ku jiro, toosna isugu diyaariyo musharaxnimada ee 2026. Hadalkaas iyo qiimeyntaas iyo sidaas loo malaynayo, maxaa ka jiri kara ayaad isleedahay Yuusuf? Cabdullaahi, waa suurtagal. Duruufaha dhaqaalaha kuwa beesha caalamka ayaa iyaguna usii dheer, oo beesha caalamka waxay ku khasbayaan in la wadahadlo oo wadahadal la isugu yimaado si wax lagu midaysan yahay oo heshiis lagu yahay adduunkii dhaqaale ugu bixiyo. Marka waxaa la dhihi karaa runtii Puntland waa waxyaabo badan ayay ku weyday dagaalkii siyaasadeed ee dowladda federaalka ama xukuumadda Soomaaliya ee la gashay. Waxaad ogtahay waxa ugu yar ee Puntland ay goysay ama ay jartay waxaa ka mid ah ciyaarihii dowlad goboleedyada oo ay ka qayb geli jireen, oo Puntland ay diideen inay ka qayb gasho arrimo siyaasadeed awgood oo ciyaarihii xitaa la dhex geliyey. Heerkaas ayaa la gaaray runtii. Wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda intay Puntland tagaan ay ka sameeyaan wax mashaariic ah ama ay wax xiriir shaqaal la yeeshaan wasaaradaha dhiggooda ah ee Puntland ka jira, runtii meel adag baa la kala gaaray. Laakiin waxay u muuqataa hadda in lasoo dabcayo oo siciidanina uu arkay dan intaan 5 sano lasoo dhaafay sida u dhaqmayay inaysan u ahayn xal siyaasadeed ama xal dhaqaale oo deegaanka iyo dadkan xal u ah, dowladdii Soomaaliyeedna xal u ah. Marka waxay u muuqataa dani hadda inuu iska dhigayo oday siyaasadeed oo uu rabo inuu yiraahdo nacaydii baan isku keenayaa, waxaan xalinayaa buu leeyahay waxyaaba ka baxsan waxa aniga iyo federaalka noo dhexeeya, oo ay ka mid tahay sidau sheegayo arrinta dastuurka oo dood badan ka taagantahay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan ka hadlayay caleemsaarkiisii wuxuu ka sheegay in dooda dastuurka ay halkaas u egtahayba oo lagu kala tagay. Laakiin wuxuu u muuqataa dani inuu leeyahay xitaa dastuurkii baan ka wada hadlaynaa oo ra'yi baan ka qabnaa annagu, dowlad goboleeda qaybta kale ra'yi bay qabaan, marka aan isku nimaano. Marka xaaladahaasoo dhan ayaa jira. Cabdullaahi, aad iyo aad, sida uu Yuusuf sheegay waaye, oo mas-uuliyiinta qaar ee meesha imaanaya sida barnaamijka hordhacan aan ku sheegnay, qaarna arrintooda ayay meesha ka dhex arkaan oo dastuurka in laga hadla ayay muhiim u arkaan, halka siciidani uu hadda muhiim u arko in arrintan Puntland iyo dowladda dhexe ay isku soo dhawaadaan. Runtii waxaana muuqata runtii wadahadalkii inuu kadib yimid dagaal dheer oo muddo sanado ah Puntland ay dowladda dhexe kula jirtay, oo runtii dagaal siyaasadeed ahaa. Qodobkan intaas ayaan daawadayaal uga gudbaynaa. Wixii aragtiya aad ka qabtaan qaybta fariinta ayaad inoogu reebi kartaan. Yuusuf, sida aan la socono, taliyihii hore ee hay-adda nabadgelyada iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasin Xaaji Daahir, war dhowaan soo baxay iyo sidoo kale iftiin la arkayayba waxaa muuqday Yuusuf inay aada isu hayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Fahad Yaasin. Maxaan ka ognahay is haysigooda, maxayse isku haystaan?
qoraal Cabdulcayilan Shambuug ka kooban ayuu baahiyey Fahad Yaasiin muddo ku sugan 27-kii bishan, oo uu kaga hadlayo xaaladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu si adag u weeraray. Fahad qoraalkiisa waxa uu ku sheegay mar walba in istaraatiijiyadda madaxweynaha Jabuuti ay ku salaysan tahay balaayo waa la iska muusaa, wuxuuna awood walba geliyaa sidii Soomaaliya ay qalalaaso joogta ula noolaan karto iyo in dib loo dhigo dhismaha dowlad ka cagaarigata Soomaaliya, ayuu Fahad Yaasiin ku yiri qoraalka. Fahad wuxuu qoraalka sidoo kale kaga hadlay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland ee badda, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu wax badan ka ogaa heshiiska badda ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala saxiixdeen 1-dii bishan. Sidoo kale Fahad ayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku tilmaamay nin jecel jabka Soomaaliya. Arrintaas uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday Fahad Yaasiin, waxaana qoraalkiisa uu ugu magac daray ciil walaal, isagoo uga jeeda ama bedelaya hadalhaynta ama naynaasti Jabuuti ahayd hil walaal, ayuu isagu wuxuu ka dhigay ciil walaal. Wuxuuna soo qaatay ilaa 4-5 dhacdo oo uu ka mid ah shirka carta xilligii ay Tigreega ama ciidanka Ethiopian kusoo gelayeen magaalada Muqdisho, iyo waxyaabo kale oo badan oo uu leeyahay ilaa xilliyadaas. Tallaabooyin waaweyn buu qaaday ninkan. Marka dagaalka Fahad iyo Geelle waxay gaareen meeshii ugu sarreysay, iyadoo uu usoo jawaabay wasiirkii maaliyadda iyo dakhliga ee Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale oo si adag u sheegay in madaxweyne Geelle uu xanuun maskixiyana ku riday Fahad Yaasiin iyo kooxdiisii ku dareysatay. Taasi waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, fursad kasta oo ay helaan waxay ku muunad xumaynayaan madaxweyne Geelle, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter. Haddii ay ku dhimato gobolka Gedo, waxaa dilay madaxweyne Geelle. Haddii duqgabowday ay ku turunturoto Muqdishona, madaxweyne Geelle ayaa ka dambeeyey. Taariikhda Ismaaciil Cumar Geelle, xumaan iyo cayda Fahad Yaasiin waxba ka bedeli mayso. Soomaali dhowaanteed ayaa maraka ah warilan cimrigaaga oo raaga geellaya, ayuu kutsaa. Raalli ahaada kuwa nacaybka qabo cuna kiniiniga madax xanuunka, ayuu yiri wasiir Ilyas Muuse Dawaale oo bartsa Twitterka kusoo qoray qoraalkan uu ugu jawaabayay Fahad Yaasiin. Marka Cabdulaahi, xiisada cirka isku sii shararta u dhaxaysa labadan dhinac, Fahad Yaasiin iyo dowladdiisii, waxaad ogtahay inuusan aada wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeyey Jabuuti. Qofka maqaalkaas ama qoraalkaas akhriyey oo muqaaladeena hore aan kaga soo sheekeynayna wuxuu dareemi karaa sida Fahad uu uga sheekeynayo dhagarta uu Ismaaciil Cumar Geelle u waleegayay muddo dheer dowladnimada Soomaaliya. Waa sida isagu warka u dhigaya. Aad ayaad u mahadsan tahay Yuusuf, waa kaaga mahadcelinaynaa. Daawadayaal, waxaan rabnaa markaan inaan fiirino qarax wax u muuqda ayaa dhacay, runtii ma garan karno waxa ay yihiin. In hobiyo uu yahayna waa laga yaabaa. Inta aan barnaamijkaas tooska u duubayno ayaana dabcan qaraxaas uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kolley ma garan karno in qarax yahay iyo in hobiyo yahay, laakiin aagga degmooyinka Waqooyi, Shibis ilaa iyo Boondheere inta u dhexeysa ayaan u malaynaynaa inay jugto ka dhacday. Marka wixii warar ah ee soo kordhana barnaamijyadeenna iyo wararkeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa dabcan xaaladda iska Soomaaliya oo inta badan wariyaasheeda ay ku sugan yihiin Yuusufow in ay jug dhacdo iyada oo toos loo warramayo. Wax had cusubna ma aha, laakiin waxaan leenahay dadka halkaas jooga Ilaahay ha u dhib yareeyo, Allahna ha nabadgeliyo. Barnaamijkeenni ayaan kusii soconaynaa daawadayaal. Wararka arrimaha dibadda oo ay daawadayaasha si toos ah maalmahan oo dhan inooga dalbanayeen inaan qodobada ugu muhiimsan kasoo qaadano ayaan dabcan barnaamijkeenna kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana qodobada aan soo eegi doona kamid ah korjoogtada ururka xuquuqda aadanaha ee Euro Mediterranean ayaa dabcan waxay eedeeyeen amaba ay eedeen u jeediyeen ciidanka Israa'iil, iyaga oo ku eedeeyay inay galeen dembi dagaal kadib markii ciidanka Israa'iiliyiinta ay isbitaal ku xasuuqeen 3 qofood oo la sheegay inay isbitaalka dhexdiisa ku toogteen. Dhinaca kale, wararka aan helayna waxaa ka mid ah Imran Khan ayaa lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah. Wararkaas ayaa ah kuwa ugu weyn. Imran Khan iyo xaaskiisa Bushra Bibi ayaa lagu xukumay 14 sano oo xarig ah maalin uun kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee Pakistan la xiray oo dabcan xarigiisa ay kusoo aaday arrintan. Dhinaca kale, waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u socday dagaalka badda kaasoo u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaana sheegay inay beegsadeen markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay. Afhayeen u hadlay kooxda Ansaarullah ee Yemen ka dagaalanta ayaa sheegay in ay badda cas ku weerareen markab USS Greely lagu magacaabo. Qoraal ay soo saareen ayaana maanta oo ay Arbacada waxay ku xaqiijiyeen in dhammaan maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo kuwa Britainba ee ku sugan badda cas iyo badda carbeed ay beegsanayaan.
sidoo kale wuxuu sheegay in weli ay sii wadayaan weerarada maraakiibta Israa'iil iyo sidoo kale kuwa ku socda badda, gaar ahaan kuwa Yuhuuddu ay leeyihiin. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in markab ay leeyihiin uu shalay. Waxaan filayaa adeega internetka Iran uu ka xuyay Cabdulaahi oo magaalada Muqdisho khadka toos uga jiray oo aan la maqlayn. Sidaad wararkeena noogu sheegayna, jug ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho oo hadda halkaasi dadku ay si weyn u maqlayeen, gaar ahaana degmooyinka xiga dhinaca waqooyi ee magaalada. Waxaan filayaa Cabdulaahi inuu inagu soo laaban doono. Cabdulaahi, wararkaas ayaa ugu waaweyn Soomaali Mahdi dibadda. Yuusuf, qodobadaas ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee qadka ayaana iga go'ay. Daawadayaashu waa ka raali gelinayaa barnaamijkeennii, ayaana daawadayaal intaas kusoo gabagabayneynaa qodobada runtii muhiimka ah ee ku saabsan qaraxaan iyo ka hadalkiisana barnaamijyada soo socda ayaan daawadayaasha kula wadaagi doonaa. Waxayna hadda si toosa xogaha kale ee cusub dabcan uga heli karaan bogga saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire oo isagana YouTube-kiisa halkaas aan kusoo baahin doono. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan intaas kusoo gabagabayneynaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, waxaan idin leenahay nabadgelyo.